hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland ayaa soo bandhigtay lix arday oo ku guuleystay imtixaan ay ka qaaday. Ardaydan lixda ayaa markii hore wasaaradda maaliyaddu ka soo xulatay jaamacadaha dalka, maadaama ay ahaayeen lixdii arday ee dhinaca ACT-ga ugu sarreeyay jaamacadaha dalka. Waxaanay u soo gudbisay hay'adda shaqaalaha si looga qaado imtixaanka sharciga ee tijaabada, iyagoo hadda ku guuleystay si toosan uga shaqogeli doona wasaaradda maaliyadda. waana kan gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland Farxaan Aadan Haybe oo sharaxaya qaabka ay ardaydan ay uga qaadeen imtixaanka. Saaka lixdiina xubnood ee soo baxay ee wasaaradda maaliyaddu inoo soo gudbisay ee ahaa xubnihii ugu sarreeyay jaamacadaha qaybta IT-da dalka ee annaguna aanu xeerka shaqaalaha anagoo waafajinayna aan imtixaanka ka qaadnay ee idinku noqotay lixdii soo baxay oo idinku hambalyeynaynaa. Marka hore, mar labaad kana waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda maaliyadda sida dadaal kale ay doonayso barnaamijka IFMIS-ka in dad xirfadlayaal oo aqoon leh oo IT-da xirfadda aqoonta IT-da wata ay ka shaqeeyaan. Isbeddel baa dalka ku socdaa ah qaybta maxaan ku dhahdaa in nidaamka iswada ee casriga ee IT-da lagu shaqeeya automatic-ka qayb unbaa ka tihiin. Annana waxaan usoo wadnaa qaybta HR-maska oo nidaamka shaqaalaha oo dhan lagu maamuli doono. dee waxaan idinku dardaarmayna inaad dadaal badan gelisaan wasaaradda maaliyadda kaalinta idin soo xushay. maanta laga bilaabana shaqaalaha dowladda ayaa ka mid tihiin. dee hambalyo aan idin leenahay waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda maaliyadda, mas-uuliyiinta nidaamka dib u habaynta maaliyadda, maxaan ku dhahdaa agaasimaha waaxda xulista iyo dallacsiinta iyo qaab dhismeedyada wasaaradaha dowladda ee hay-adda shaqaalaha marwo Ifraax oo halkan nala fadhida, dhammaan xubnaha guddida commissionka oo dadaal badan arrintaa geliyey. waxaan idinku dardaarmaynaa un dee hogaamiyaasha barisaatiina waxaa laydinka doonayaa inaad kaalin mugla ka qaadataan hawsha isbeddelka dib u habaynta maaliyadda ee la wado oo gacanta ku hayn doontaan sistemka IFMIS-ka oo dhan shaqaalihiisa ka mid noqonaysa maanta laga bilaabo. ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay ardaydii ku guuleysatay imtixaankaasi oo dareenkooda muujiyey. hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaas oo nagu soo xushay hab transparent ama cadaalada. runtii haddaan warbixin koobaad idinka siiyo qaabka aan ku helay shaqadatan ama ku soo xushay waxay ahayd qaab cadaalada. waxaanu ka kala soconnaa lix jaamacadood oo ah jaamacadaha waddanka, waxay ku kala yaaliin gobollo kala duwan. runtii waxaan rajaynayaa haddii waddadatan lagu sii wado oo inay noqon doonto barbilo wanaagsan ay u noqon doonto dhammaan dhalinta maanta jaamacadaha ku jirta iyo kuwa waxbaranaysa. runtii waxaan rajaynayaa in ay ka qayb qaadan doonto ka hortagga tahriibka iyo mukhaadaraadka. bismillaahi raxmaan raxiim. marka koowaad ilaahay baa mahadle, marka labaadna hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda maaliyadda sida quruxda badan ay nagu soo xulatay cadaaladda baan ugu mahadnaqayaa. marka saddexaad waxaan mahadle waalidkii hayarkana soo gaadhsiiyay maanta aan taaganahay. xamse geelle on cable tv hargeysa. shirkadda dahab shiil waxay macaamiisheeda meel kastoo iyo daafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda ama balse goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adigoo isticmaalaya abka talk remit. sidoo kale waxaa lacagaha lagu soo dira ku heli kartaa adeega idahab.